السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالو ناكسن دوا ديال ملك استوى الدنيا نقل سعوتان ومالنمة ثلاثة بشه أفريل والحية تمان سنة دلوا دكوني أفريل واتنكا قد بدأت برامج كينا كوما قلي دونتان نوحا كامدا عن فرتي وسوق دي وير والعلسة ساكر رورتي هور يدغال أدحوغن أو كدعي قلبتك قبل كالسيتي ساعده لصورة في يريقي دونا يولي بخسارة بلاران وكذا شيء iyo guul muhiim ah oo markaasi ciidamada Soomaalidu ay gaareen iyadoo war lagu soo qaaday saakaaro nimadii hore ayaa nigi doona jiidaha hore ee dagaalka iyo waliba waxa saaka ka dhacay iyo halka lagu kala sugan yahay nigi doona iyadoo magaalooyinka jigjiga iyo sidoo kale caasimada dowladanka canfarta labaduba abaabul aad u xoogan laga sameynayo oo ku aadan galbeedka gobolka City canfarta iyo Soomaalidu waxay u muuqataa haatan in dagaalkani uu noqon doono kii ay ku kala bixi lahaayeen isla markaana canfarta guud ahaanba lagu sababi lahaa inaanay mar dambe dib u soo jeesanin waa sida dowladanka Soomaalida haatan laga qorsheynayo xoogii ugu dambeeyay inaga soo gaadhaya galbeedka gobolka City anigii doonaa iyo weliba markaasi dagaalada aadka u xoogan halkaasi ka soconaya iyo Mareykanka oo sheegay suurtagalnimada dagaalkii saddexaad ee dunida haddii ay markaasi isku daydo Israel inay qaado tallaabo ay ku argoosanayso oo markaasi ay doonayso inay markaasi Iran ay ku qaado weerar Mareykanku waxa uu ka digay guud ahaanba in dagaalka saddexaad uu bilaaban karayo waxaana Mareykanka markaasi uu og yahay in Iran aynan kaligeed ahayn oo markaasi wadamo waaweyn ay xulafo la tahay halkaasina uu ka dhici karayo markaasi dagaal aad u xoogan iyadoo haatanba uu bilowday markaasi wax lagu tilmaamay dagaalkii qaboobaa ee dunida wadamo fara badan oo caalamka ayaa safaaradihii markaasi iyo waliba safiiradii u kala joogay kala qaatay oo xaaladoodu ay markaasi meel aad u xasaasi ah maraysaa iyadoo la ogyahay in wadamadii ugu waaweynaa ee dunidu uu mido midka kale markaa uu xilligan ka warsugayo ama uu dhufayska ugu jiro iyadoo Soomaalida lafteedu aanay meel dheer ka doonaynin oo Itoobiya is hayaan islamarkaana haatan ay guud ahaanba xaaladoodu meel xasaasiya marayso qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka ka imanaya galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in saakaaro nimadii hore canfartu ay weerar culus ku soo qaaday aagii lagu dagaalamay ishalay isla markaana ay isku dayday inay guud ahaanba ay ka argoosato ciidamada Soomaalida iyo dadka deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyay howlgallada aadka u ballaadhan ee lagu baxsanayay canfarta halkaasi ka waday saaka weerar gaadmaha ayay isku soo dayeen isla markaana waxaa la tilmaamay inay aroonimadii horeba ay soo galeen deegaano ka mid ah galbeedka gobolka City balse ciidamada Liverpoolka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ka feejignaa hawshaasina la socday ayaa la tilmaamay inay markaasi ay kooxihii weerarka soo qaaday qaar badan oo ka mid ah halkaasi ay ku toogteen waxaana salaadii subax ay markaasi isku dayeen ka hor inay guud ahaanba ay weeraradaasi kala duwan ku soo qaadaan dhinaca Qacle iyo sidoo kale deegaanka Gowani oo markaasi ku dhow degmada Garbaciise isla markaana aan markaasi wax badan u jirin sidoo kale dhinaca Muqorbaashi ayay markaasi ka bilaabeen saldhigyadan oo ah kuwii labadii maalmood ee ugu dambeeyay markaasi laga qabsaday ayay isku dayayaan canfartu inay dib ula wareegaan ama ay u qabsadaan balse haatan waxaa markaasi la tilmaamay in uu cirku ugu dhow yahay oo mar dambe ayna kusoo noqonayaan canfartu halkaasi Soomaalidu haatan waxaa guud ahaan ku batay calaacalka iyo weli markaasi dhibaatada loo geysanayo dadka galbeedka City waxaana halkaasi ku dhan guud ahaanba xukuumadii deegaanka Soomaalida ciidamadii qaybahooda kala duwan oo ciidamada Liverpoolisku ay ugu horeeyaan sidoo kale waxaa halkaasi ka dagaalamaya dadka deegaanka oo iyaguna garab siinaya ciidamada Liverpoolisku ee gurmadka u soo fidiyay iyadoo mararka qaar la tilmaamayo in ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya ay garab siinayaan kooxaha canfarta ah isla markaana halkaasi ay doonayaan inay kula dagaalamaan ciidamada Liverpoolka iyo sidoo kale dadka deegaanka waxaana looga digay ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya ee ku sugan halkaasi inay qoomiyadaha halkaasi ku dagaalamaya in dhinac la jirsadaan oo markaasi ay guud ahaanba canfarta soo raacaan taasi oo uu ka dhalan karayo cawaaqib xumo aad u xun oo guud ahaanba halkaasi ka dhacda ayaa looga digay militariga waddankaasi Itoobiya oo qeybo badan oo ka mid ah ay kasoo jeedaan ormada iyo sidoo kale guud ahaan canfartaba balse Soomaalida ayaa inta badan militariga waddankaasi Itoobiya aanan u badnayn oo guud ahaanba aanan qorinin militariga dalkaasi Itoobiya waana sababta markaa mar walba loogu dulmiyo militariga dalkaasi Itoobiya markay militari noqotana Soomaalidu markaa guud ahaanba dhinac ayay u istaagaysaa oo waxay u muuqataa in xaggaasi looga badan yahay qoomiyadaha ugu badan ee markaasi militariga waddankaasi Itoobiya qorta waxaa ka mid ah qoomiyadda oromada axmaarada iyo sidoo kale qoomiyadaha kale sidoo kale canfarta iyaguna qorta militariga waddankaasi Itoobiya waana sababta keenaysa markaasi in guud ahaan militariga waddanka Itoobiya mar walba ay dhibaato u geystaan Soomaalida
oo markay Soomaalida iyo Oromada dagaalamayaan waxay inta badan u soo horjeedeen militariga waddankaas Itoobiya. Sidoo kale canfarta haatan lug ayay kula jiraan oo markaa saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay in militariga waddankaas Itoobiya ay hub siinayaan, isla markaana sidoo kale ay si toos ah ula dagaalamayaan ama ay uga barbar dagaalamayaan kooxaha canfarta ah. Inkasta oo haatan guul muhiima ay Soomaalidu ka gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee ay ka soconayaan markaasi dagaalada u dhexeeya canfarta iyo Soomaalida, ayaa weli waxaa la tilmaamay in dhulka Soomaalidu qaybo badan oo ka mid ah ay canfartu gacanta ku hayso, loona baahan yahay in laga qaato markaasi go'aan midaysan oo deegaankaasi lagu soo celinayo canfartana cashar lama ilaawaan xilligan loogu dhigayo. Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga oo arrimahaasi looga arrinsanayo. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah iyo ciidamada dheeraada ayaa sidoo kale loo diray guud ahaan jiidaha hore ee dagaalka ay haatan ay weeraradu ka soconayaan. Waxaa sidoo kale dadka deegaanadaasi qaar ka mid ah ay tilmaameen in xilligan guud ahaan weerarka iyo dagaalada markaasi ku socda inaanay dareemin oo ay doonayaan oo keliya in canfartaasi dhinac looga rido oo guud ahaan deegaankaasi uu noqdo deegaan nabdoon oo canfartaasi mar dambe aysan kusoo xadgudbin. Arrinka keliya ee taasi lagu xaqiijin karayana waa in markaas saldhigyo waaweyn looga sameeyo ciidamada liyo booliska ee meelaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida jooga. Waxaa markaasi ay dadka shacabka soo jeediyeen in xilligan xiriir waaweyn markaasi looga sameeyo ciidamada liyo booliska. Ciidamada liyo boolisku intay halkaasi degan yihiin, xitaa militariga waddankaasi Itoobiya kuma soo dhiiran karayo inuu garab soo siiyo markaa kooxahaasi canfarta, balse dadka deegaanka haddii keligood ay noqdaan waxaa sidoo kale halkaasi kuwa qabanaya oo dagaalka la soo gelaya canfarta waa militariga waddankaasi Itoobiya oo kusoo dhuumanaya kooxo maleeshiyada ayaan la dagaalamayna oo aanan ka diiwaan gashanayn guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi ayaa la tilmaamay inay tahay mid xilligan markaasi xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay doonayso inay ku dhaqaaqdo tallaabadaasi oo guud ahaanba galbeedka gobolka City ay ciidamada liyo booliisku la wareegaan oo halkaasi ay tagaan. Dhinaca kale waxa ay sidoo kale militariga waddankaasi Itoobiya marar badan oo ka mid ah guud ahaan xilliyadii lagu soo dagaalamay galbeedka City ay ku marmarsoonayeen in ay degi doonaan halkaasi oo iyagu ay ilaalin doonaan amniga labada dhinacba, balse arrinkaasi waxay sheegeen in mar dambe aanan lagu siri doonin oo guud ahaanba aanan markaasi lagu degi doonin, maadaama marar badan oo ka mid ah inta la aaminay militariga waddankaasi Itoobiya qaybtooda halkaasi ku sugan ay dhibaato u geysteen shacabka galbeedka gobolka City ee Soomaaliyeed, waxaana in badan oo ka mid ah markaasi cabashada iyo weliba markaasi guud ahaan dhaliilaha ka imanayay dhanka galbeedka City dadka shacabka ay ku dhaqan ee u jeedinayeen xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan magaca Soomaaliyeedba oo ay tilmaamayeen in magaca Soomaaliyeed lagu laynayo laguna markaasi dhibaateynayo. Haatan waxaa guud ahaan bay u muuqataa in Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida degan oo dhan xilligan inay markaasi garab taagan tahay oo ay guud ahaan markaasi lagu garab siinayo sida looga adkaan lahaa canfartaasi dulminaysa ee dhibaatada badan halkaasi ka wada. Haatan cashar markaasi hordhac ayaa loo dhigay, haatan waxaana la wadaa howlgallo isdaba joog ah oo la doonayo in kooxdaasi meel lagu saaro ama guud ahaanba mar dambe ayna halkaasi soo haweysanin. Dhinaca kale, haddii aan eegno, waxaa guud ahaan laga digayaa in Israa'iil ay qaado tallaabo markaasi uga sii dari karaysa caalamka iyo weliba xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa la ogyahay in weerar aad u xooggan ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil, balse haatan Yuhuuda ayaa isku diyaarinaysa inay qaado weerar ay rabaan inay kaga argoostaan Iiraan, balse arrinkaasi Maraykanka iyo waddamada waaweyn ee caalamka ayaa markaa ka digaya. Waxaana ay tilmaameen Maraykankuna oo goor horeba sii sheegay inuuna ku wehelinaynin uuna ku jirin markaasi guud ahaan dagaalka ay ama weerarka ay doonaysa inay qaado Yuhuudu, balse xogaha qaar waxay tilmaamayaan in guud ahaan Maraykanku uu doonayo inuu ciilaamka ama guud ahaanba caalamka uu tuso inuuna ku jirin dagaalkaasi, balse cidda qaadaysa iyo cidda markaasi dagaalkaasi hormuudka ka aba in ay tahay Maraykanka, oo Maraykanku uu doonayo inuu ka faa'iidaysto isagoo markaasi magacyo kale huwan Yuhuudana ku daba dhuumanaya, balse ma kala hadhayaan oo weligeed markaasi Yuhuud weerarna ma qaadi karto guud ahaanna cid kama argoosan karto iyadoo Maraykanka markaasi uusan ka weynin ama uuna la soconin. Haatan lafteeda guud ahaan cidda kuleynaysa Gaza iyo weliba markaasi guud ahaan Falastiiniyiinta halkaasi ku dilaysa waxaa lagu tilmaamay in Maraykanku markaa uu hormuud ka yahay ama uu isaguba yahay, balse Yuhuudu aanay jirin markaasi ciidamo iyaga ay leeyihiin ama guud ahaanba cid markaasi iyaga u dagaalamaysa oo awood sidaasi ay isaga dhiciyaan dad xilligan ma laha. Maraykankuse waxa uu caalamka iyo markaasi dunidaba tusayaa in uusan isagu markaa magaciisa ku dagaalamayn, waana waxa uu ugu jecel yahay markaasi Maraykanku inuu guud ahaanba qaado ama tallaabo ahaan markaasi uu u qaado isagoo markaasi magaciisa ilaashanaya. Akhirta sharaf sare hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.